قار كمدا ارديدي كاف لحدي كني قدن شبيه شامع عد بدر ايا كهل لي درين كودو فرحدي وحاني هم بليو درين والدين تو دي كسو تبعي وما سنت حي ولالو ادوغ محد علينا يا بحر ساب تي في اولا وحن محد علينا يا الله سبحانه وتعالى يسوق جارسيه مانتا أنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن damaan ardayda kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Badarna waxa leeyahay hambaliyo hambaliyo waxaan aad iyo aad maanta aan ugu faraxsanahay qalin jabinta jaamacadda Badar Badar International University oo aan ha ardayda ka qalin jabisay runtii waxaan hay ardayda ka qalin jabisay fakalka loo yaqaan Islam Bank Financial dhaqaalaha Islaamka ee bangiyada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta heerkii labaad ee jaamacadda aan soo gabagabeeyo oo ah master degree ga runtii jaamacadda waxa la oran karaa waa jaamacadda ugu muhiimsan ama jaamacadaha ugu qiimaha badan ee xagga tayaha waxbarashada gaar ahaan fakalkan aan bartay Islam Bank Financialka ay runtii dareenkaygu waa dareen farxad lama soo koobi karo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo ardayda ugu sareysa jaamacadda Badar Ilaahay baa markii hore mahad leh subhanahu wa ta'ala inuu suurto galiyay talabaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda aabaha iyo hooyada oo la'aantooda tacabkooda aan halkaas soo gaareen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ma sha Allah kobaad horti waa fadliga Ilaahay in tan labaadna waxa weeyaan garab istaag iyo hiilkii hooday waalidintii la garab taagnaayeen iyo sidoo kale dadaal uun markii hore aad baan Ilaahay baan markii hore u mahadnaqayaa markii labaad waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta Saab TV markii aan ka soo gudbo maanta farxadayda iyo dareenkayga lama soo koobi karayo aad iyo aad baan u faraxsanahay sababtoo ah waxaan gaaray guul kamid ah guulihii aan higsanayay waxaan muddo tii higsanayay inaan waxbarashada sii wado waan sii labalaabo dadaalkayga dhalinyarta waxaan u dirayaygana fariin baan u dirayaa waxa weeyaan yaani waxbarashada ka daalin tanay dareenkayga lama soo koobi karo ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan oo la yahay hooy macaan abaalkaaga ma gudi karo mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdirsaaq Cooraf oo loo Cooraf loo garan og yahay waxaan leeyahay walaal aad baad u mahadsan tahay mar saxaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga oo intaas u dhana soo garab taagnaa ma ilaawi doonaa inaan u mahad celiyo ugu dambeyn saaxiibaday muna shaamac oo hiligii hoobay la garab taagnay waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Badar International University marka waxaan doonayaa marka waad inaan u mahad celiyo waalidkii nagu soo tabcay muddadaasi halkaan soo gaarsiiyay ayaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo marka labaad jaamacadda Badar International University oo nagu soo tacabtay inaan soo qalo macallimiinteedii iyo maamulkaygii inaan u mahad celiyo ayaan soo kala doonayaa sidoo kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Badar International University gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa fiilkaygii research and data analysis ayaan si gaar ah u hambalyeynayaa waxaan leeyahay ilaahay cilmiga aynu ka barannay jaamacadda ilaahay nagu anfac dhammaanteen kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ku anfacay ilaahay naga dhigo waxbarashada bilow gaaska wan ilaa halkan mise xidhiidh baad u soo joogtaysay mise dhex meel xasil ah ayid baan markii hore kasoo baxay markii dawladda jirtay ma ay tadriib macallimiin baan garay bacalorosti saddexdii sanadood baan dhamaystay kana master si oo idaarada baan ka qalin jiray maamulka lug baan ku yimid jiray meelo fog fog baan ku tagi jiray bugaagtiida inta badan ama shan dad baan ku qaadan jiray marmar baan laga yaabaa markii bugaagtu yari inaan meelaha qaar calosho kala gashan jiray marka walaahi doonisu baan kaga soo gudbay saasaan ku dhameeyey dugsi hoose dhexe secondary jaamacado program aan jinaan ku qaatay jaamacadda Hargeysa master thesis la jaamacadda Hargeysa imiko aan Badar ka dhigtay qaybta research and data analysis-ka walaahi waxaa soo caqabadaa waxaan ka gudbinday doonisu iyo magaraanta ka goornaasho naafanimaduna inta badan sidan in badanba ay aan isla qirsanahay ma aha inay xubnahaaga qaar dhimay aanay dhamaystirnayn inay maskaxda naafagta wax ka xun ama maskaxdu haddii ay ku fayowdahay laakiin aan doonis lahayn nooc naafada ka mid ah taa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها